aad iyo aad baan u bogaadinayaa maanta ardaydan ka socota marna shaqaalaha marna ardayda ah ee ka socota wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda ee maanta halkan ku qalin jabinaya iyagoo bartay shaqo runtii iyo xirfad naftoodana wax taraysa qarankana wax taraysa waa ogtiin oo adduunyadu waxay u sii gudbaysaa technology maalinba maalinta ka dambaysa noloshu waxay ku xirmaysaa technology haddaynu nahay dowladda soomaaliland runtii aad iyo aad baynu isaga xil saarnay inaynu adduunyada la qabno horumarkaas aynu dhinaceenna ka raacno waxaan runtii hambalyaynayaa wasaaradda isgaadhsiinta oo muddadii xukuumadda madaxweyne muuse biixi jirtay horumar weyn runtii ku tallaabsatay gaar ahaan hogaamiyaheeda wasiirka wasiir cabdiweli oon isleeyahay waa wasiirada booskii shaqada ay ka qabanayeen iyo aqoontiisa la ysla helay muddadii uu wasaaraddan joogayna wax badan runtii ku soo kordhiyey anigu muddaan dowladda u soo shaqaynayay wasaaraddani duruuftii ay ku noolaydna waan garanayaa dowladii hore waxaanu soo marnay mararkii qaarkood qofka mas-uulkii emailka ku shaqaynayo bersonal uu yahay oo marka xilka laga qaado xogta wasaaraddaba uu halkaa la maro waxaa la sameeyey government portal iyo emailo rasmiya wasiirku muddadii uu joogay wasaaradda waxay ku guulaysatay isku xidhka shirkadaha telefoonada fiberka iyo tababarka dhammaan shaqaalaha wasaaradaha dalka iyadoo laga dhigay xafiiskii communicationkana waax aan markii hore section bay ahaan jirayna waax rasmiya laga dhigay waxaan isleeyahay aqoontii uu wasiirku lahaa iyo shaqaalihiisuba iyo xilkii oo loo daayay muddada shanta sannadooda ayaa sababay in runtii isbeddel weyne muuqdo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay hay-adda duulisahaanna runtii xidhiidh fiican baanu la leenahay annagoo runtii waax communication oo wanaagsan leh xidhiidh fiicanna waan leenay wasaaradda waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa dowladda taiwan safaaradda ay hargeysa ku leedahay runtii thank you very much wasaaradda isgaadhsiinta runtii aad iyo aad bay ula shaqeeyeen barnaamijyo badan baan kala soo qayb galay uu kana ka mid yahay oo runtii wax weynay nagu soo kordhin doona taiwanna waa waddan somalilan waddadaynu marayno hore u maray oo aqoonsi la-aan ku shaqeeyey oo isagoon aqoonsi haysan nolosha qaybaha ay ka kooban tahay oo dhan iyo maamul wanaagaba guulo ka gaadhay waxaynu odhan karnaa waa good example aynu ku dayan karno qarankeennuna saaxiibtinimada uu la yeeshay runtii wax badan buu ka faa'iiday iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa ugu dambayn ardaydana waxaan leeyahay hambalyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan saraakiisha wasaaraddana waxaan leeyahay hambalyo annaguna runtii diyaar baanu nahay horumarka runtii wasiir waxaa kuu dhiman uun isku xidhkii sistemyada dowladdu isticmaasho runtii duruuf badanna aad la soo marteen kulli gacantaa ku haysaan wasaarad walba waxay meel yar ku haysataa seerfar iyadoo a c iyo qarash iyo kos ku baxo arrintaana runtii kolle waad ku jirtaa war ahaan insha allah iyadana waxaan runtii ku rajo weynahay inaad ku guulaysan doonto aad iyo aad baa umahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu